الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حيصدنا عاوة حكوصة بسانتا هاي قيبها مايكروسكوب كا بارتس اوف مايكروسكوب مايكروسكوب كا كوبين قيبو تيرا بدن قيبها سوء قلب حيلا افري طبان قيبو هدان كبلاونا قيب تأوسا ريسا وحالي هذا اي بيس وعندها ويريسوين كا عندها لسارة وينيسي لاسو عبر كيدو يهي 10 تايمز طبان وعبر كيدو يهي qaybta waxa lagu kala galay markii microscope la eegayo in indhaha la saaro si waxa meesha saaran ay si fiican ay kuu muuqdaan oo aragto marka labadan qaybood oo kale waxa la yiraahdaa eyepiece qaybtan haysa ee halkan ay ku jiraan waxa loo yaqaan body tube waa qaybta haysa madaxa iyo indhaha weynisooyinka isku haysa si la mid ah qaybta loo yaqaan head waa qaybta madaxa ah waana qaybta lagu tala galay microscope-ka in ay ku xirmaan wax la yiraahdo haya indhaha weynaysooyinka iyo indhaha aragtida isku eegaysa isku haya heerku wuxuu leeyahay qayb yaroo laga furo qaybta saamaxaysa inay wareegato qofka dhanka kaa jira aada isugadhid qofkaa dambeeya aada isugadhid qofka geystan kaa jiran aada isugadhid adiguna aad kadhid marka waxa loo yaqaan rotating head waa qayb wareega screwgaas ama boolka yarkaba ku xiran boolkaasaa la dibciyaa haddii aad aragtid markaad marka soo kala furaysidna madaxa dhan waa laga furaa waxa la yidhaahdo markii la kala dhicinayo si la mid ah heerka wuxuu ku saamaxaya waxa la yidhahdo inay qaybo kala duwan ku xiran yihiin okay qaybta waxa loo yaqaana noise piece qaybta wareeganaysa waxa la noise piece waxaa ku xiran indhaha weynaysooyinka ayagoo afar ah isha waxa loo yaqaana 4 times isha waxa loo yaqaana 10 times isha waxa loo yaqaana 40 times iyo isha u dambeysa weynaysa waxa loo yaqaana 100 times si la mid ah qaybta madow waxa loo yaqaana stage oo qaybta lagu talagalay in la saaro waxa la baarayo ama sheega la baarayo waxa la baarayo waxaa qabta stage clipskan ilkaha yararka ah baa qabta shayga la baarayo marka stage iyo stage clip stageku wuxuu leeyahay qayb lagu talagalay in laga soo socodsiiyo saadaalku ujeeda mechanical stage baa yidhaahdaa waxaa loogu talagalay in hore iyo gadaal dhinac walba loogu dhaqaajiyo slide-ka meesha saaran qaybahan labadan gacan gacanka yarka iyo gacanka weyn gacanka weyn ee girgiraha waxa loo yaqaanaa course adjustment knob waxaa loogu talagalay in hoos loogu dhigo stageka ama kor loogu soo qaado stage markii microsoft wax lagu fiirinayo ama hoos baa loogu dhigaa markii laga saarayo markii wax lagu arkayna kor baa loogu saaraa si u muuqdaan waxa meesha kugu saaran ka yarka waxaa loogu talagalay wixii meesha saarnaa in si fiican loogu sii muujiyo isna waxa loo yaqaanaa fine adjustment knob halkan waxa la yidhahdaa arm meeshan gacanka ah waa arm waxaa loogu talagalay microsoft markii la qaadayo in loo isticmaalo armku shaqadu saamaxa waxa weeye in microsoft loo isticmaalo si la mid a qaybtan salka waxa loo yaqaanaa base basekii armka waxa loogu talagalay in taageeraa microscope-ka halka baseka gacantoosa laga soo geliyo armkana saa loogu qabto si microscope-ka loogu qaado waxaa soo haray waxa la yidhaahdo qaybtan loo yaqaano condenserka ama iris alight condenser ayadoo qaybtan waxay ku xiran tahay bool yar baa ku xiran laba qaybo isku sii xiran weeye qaybtan kusii xiran waxaa loo yaqaanaa diaphragm-ka waxaa loogu talagalay marna inay formato marna inay noobka yarkaaba leedahay ilayska kasoo gudba ilayska marna in laga xiri karo marna laga furi karo oo ayar qayb boolkaasa kuu saamaxaya qaybta yarta ay kusii xiran tahayna waxaa loo yaqaanaa waxa la yidhaahdo condenser baliya condenserka wuxuu leeyahay gacan yar oo marna kor looga dalaco marna hoos loo dhiga waxaa loo yaqaanaa condenser noob ugu dambeyntii qaybta light source ilaysku kasoo baxo waa qaybta illuminatorka qaybta la yidhaahdo ee leerka kasoo baxo leerka wuxuu kasoo dhex gudbaa diaphragm-ka wuxuu usii gudbaa condenserka kadibna meeshii la baari lahaa wuu kasoo dhex gudbaa stage qaybta la daloosho kasoo dhex gudbaa kadibna stage kusoo dhacaa leerka wuxuu kasoo dhex gudbaa slide-ka kadibna isha weynaysada ah waxaan laga arkaa isha microscope markii qaybihiisa waxaan kusoo gabagabeynaya qaybtan loo yaqaano rugscoper halkaasa ku jidhaa kor marka loo soo qaada stage-ka ilaa intaasu halkaas ku istaagaya iyadoo loogu talagalay in laga ilaaliyo waxaa la yidhahda indhaha weynaysooyinka ah iyo stage inaysan isku dhicin ayaha microscope kuna intaas ku eg yihiin waa intaasoo qaybood.